هذا قان كو قاعدة إنا يجيب يهان بدل كصومالي ككودا قبضن يودن تريال فربضن أو بيش عالم ككسعودي أيا وحي قان كو قارين إنا يبدلين كو قنعيان إنا يدل قارة نقطو دل كاس أو كم مدح بنان دلوينه جمهورية دي صوماليا ما دام رير وقوي تصالحان وقويغا صوماليا مدى أيو بادي قوبية إنا يكاقوان صوماليا لكن مهينين عقليغا إيو وحل ورأسدو the way of law رأسدو dalku markuu go'ay in ee dabcan wax loo raasado beelweynta maxamed harti ama majirteen waxa ay yaqaanin sida gaalada loo qadeeyo sida gaalada wax loo googoosto dabcan aqoonsiga dawladda budleyna maalmaha nagu soo aadan miiska kulanti waxaan wanaagsan saaxiibayaal soo dhawaada meel ka saadaafaa adduunka joogtan rabadaan wanaagsan iyo 17kii dambe la galay in cibaadada iyo khayrka si fiican aynu uga faa'iideysano shalay markii la ansixiyay dastuurkii baadilka ahaa ee dabcan xilibanada lacagaha faraha badan lagu bixiyay baaskoolada iyo la abuus gareeyay oo dabcan magaalada Muqdisho lagu ansixiyay ka bacdi maxaa soo baxay ififaala waxaa soo baxay aad iyo aad u fiican dawladda Puntland ayaa si toos ah hadda waxa ay xiriirka ugu jartay 48 saacadood ka bacdi in aynan dawladda Soomaaliya la sii shaqeyn doonin maadaama dastuurkii lagu heshiyay ay Soomaali qoratay maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Xasan munaafaq uu kor u laalay maadaama dastuurkii ummada lagu kala tagay Puntland totally way ka gooday Soomaaliya haddana afti ayaa laga qaadaya deegaanada dawladda Puntland kama nasi mid ahaan maamulka Soomaaliya ee dabcan Muqdisho joogay fadhiidka ah ee argagixisada iyo musuqmaasuqu ay hareeyeen qaramada midoobay gabadha u qaabilsan ayaa soo cagadhigatay magaalada Garowe caasimadda dawladda Puntland waxana si heer sare u soo dhaweeyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waxa ayna tiri dhamaan xalane halkan ayuu soo guuraya xalane waa wadan looga arimiyo wadankeena Soomaaliya waxana degana deeq bixiyasha beesha caalamka gabadhan waa gabadha kaliye UN ta ka socota waana gabadha kaliye baawarka deeq bixiyasha haysata waxay tiri Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqa ayuu lugaha la galay dastuurki Soomaaliyeena wuu tuuray dalka Soomaaliyeena hadda wuxuu dib ugu noqonayaa chapter 7 maadaama chapter 7 dib loogu noqonayo UN ta ayaa la wareegi doonta maadaama Muqdisho ay fashil ku dhawdahay maadaama Muqdisho lagu kala tagay maadaama aan Muqdisho waxba walin adigu si gaar ah u istaag maamulkaaga dhiso annaguna waxaan go'aan ku siinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan wadan gaar ah lagu aqoonsado muqaalkan kula wadaagaya hay'ad degdeg ah muqaalkan hadduu ku soo gaaro si share garee lay garee okay muqaalka sadan halka ku joojiyo qaramada midoobay waxa ay si toos ah hadda u dhaheen maadaama dawladda Soomaaliya ay burburtay Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku tuntay dastuurkii ummada Soomaaliyeed ay ku heshiyeen dastuurkii 800 iyo dheeraadka ergooyin ay magaalada Muqdisho ku ansixiyeen waa in dawladda Puntland afti laga qaada shacabkeeda aftidaas oo ah in gabi ahaanba ama dhulweynihii la isku oran jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya in dawladda Puntland ay si toosa uga goodo iyada oo dabcan afti marka laga qaadana la eegi doono in Puntland ay ku dhawaaqdo Puntland Republic oo ah wadan ka go'ay gabi ahaanba wadan dalweynihii la isku oran jiray Soomaaliya sababtu waxay tahay magaalada Muqdisho waxba kama soo naasacda dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay laalay waxa uu dabcan u laalay in dalka uu dictatorshipnimo 3 sano soo socda uu xukumo ku xukumo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiiyeen si toos ah u laalay maadaama uu toos u laalay
waxaan leenahay hadaa toos u laashay aday aday ku taala adiga iyo shaqulkaaga weey laal dastuur ama halaalin dhulka beelaha daarood dhamaan argagixiso ma haysto putlane waa deegaanka kaliya ama maamul goboleedka ugu facaweyn ee maamul goboleedyada ka jira gayiga Soomaaliya putlane waxa ay ka mid tahay maamuladii ugu facaweyneed ama hooyadii federaalka saasahan putlane waa ay ka tashanaysa ayuhuda iyaga oo maadaama Soomaaliya hadda aanan dawlad macquul gale ka jirin maadaama dawlad fadhiid ay ka jirto magaalada Muqdisho maadaama dawlad fadhiid ah oo qabiileysan ay ka jirto magaalada Muqdisho dastuurkii umada Soomaaliyeed ay ku heshiyeen hawada laga saaray maadaama dastuurkii markii hawada laga saaray putlane waxa ay hadda go'aan ku gaadhay inay gabi ahaanba dalka Soomaaliya ka go'do gabadhan iyo danjireyaal fara badan oo beesha caalamka ka socday ayaa waxay go'aan ku gaareen inay putlane ku qanciyaan inay dal gaar ah noqoto dalkaas oo ka madax banaan dalweynihii jamhuuriyadda Soomaaliya maadaama reer wqooyi tusaale ahaan wqooyiga Soomaaliya muddo ayuu baadi goobay inay ka go'aano Soomaaliya laakiin ma haynin aqliga iyo waxa lagu raasado the way of loo raasado dalku markuu go'ay in dabcan wax loo raasado beelweynta maxamed harti ama majirteen waxa ay yaqaanin sida gaalada loola qadeeyo sida gaalada wax loola googoosto dabcan aqoonsiga dawladda budleyna maalmaha nagu soo aadan miiska ayuu saaranyahay maadaama xasan sheekh maxamuud uu wax kasta burburiyay maadaama xasan sheekh maxamuud uu taladi umada u dhageysan waayay maadaama xasan sheekh maxamuud uu doonayo dalka inuu dictatorship-nimo ku xukumo maadaama xasan sheekh maxamuud dastuurkii umada ay u imatay ee umadii Soomaaliyeed ku heshiisay lagu heshiiyay uu gabi ahaanba ka dulbooday una dhahay aniga ana amir ana anta amir u dhahay ana qof walba ku xogeyn ana dalkani hoos imaanaya xoog baana qof kasta ku maamulay ma jiri doonto waxaan kaloo ku tusayaa shir jaraa'id ay wada qabteen gabadha qaramada midoobay u qaabilsan dalkeena iyo Soomaaliya iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani ee hay'ad degdeg ah muuqaalkani hadduu ku soo gaaro si shir gare lay gare Muhammad Sobo Dufti gabadha SRG-ga soo dhaweeyna magaalada Garoowe ee wuxuu ahaa kulan muhiim u ah marxaladda dalka Soomaaliya uu marayo waxaan gaarnay waxyaabo fara badan iyadoo yuftiga la socday oo isugu jira fadal kala duwan waxaan ka wadahadalnay arrimaha siyaasadda arrimaha horumarinta iyo bini-aadamnimada iyo sidii Puntland marxaladda cusub ula shaqeyn lahaayeen beesha caalamka si dhow iyada oo kadib markay soo saareen go'aankii xalay arrimaha hadda taagan ee ku saabsan dastuurka oo runtii Puntland ay ka soo saartay mowqifkeeda ku aadan arrimahaasi go'aanka sida ay sheegtay gabadha waxay tiri ama dabcan danjireyaashan maanta dawladda Puntland ku soo qulqulayay iyada oo ka duuleysa khaladkii weynaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu galay ama hoggaamiyihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu dastuurkii tixgelin waayey maadaama waxay Soomaaliya ku heshiisay tixgelin waayey maadaama uu shalay qarisku xorriimo sameeyey dawladda Puntland waxaa ka go'an in iyadu ay maanta si sa lacag u sameysato dastuur gaar ah ay sameysato calan gaar ah ay sameysato maadaama Soomaaliya ay hadda si toos ah u kala go'een maadaama hadda dawladda Puntland aynan ka mid ahayn maamul goboleedyada ama dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu super power reerkiisa u dhaliyo qof kasta oo daarood ay dhageysanayaa ama ay daawanayo waxaan leeyahay haddii daarood tahay Xasan Sheekh Maxamuud leefleefisir aday ku taala horta ogsoosano dastuurkani yuu u dhaleeyay aduu ku dhaleeyay adigu ku dhaleeyahay adigu xiniyaha isqabanin dhacala sheedaan ku yaalay xiniyaha isqabanin ilaahay baan kugu dhaarshay war muuqaalkan maanta qabyaaladu ha shaqeyso maadaama dawladda Puntland la ictiraafay waxaan ka codsanayaa inaan muuqaalkan sii sheergareysid meel fog aad gaarsiisid.